malaaga guud malaaga reer iyo markaatu ku af ku shoo anaka ka hadal uu ka maad walaan takayaan baariyana in walbon ku jarna anagu aha samadoo maxamed qar maxamed taha ma intu ku daana in sheegana umuto meel kasto roob da khaas san bari urse waska wiini beela bari urse hal dabaane heer federaal ilaa heer maamul goboleed ilaa heer degmo ul maawdiin shoo odyaal iyo wargalad iyo 9 kilo sheegana walaan tuku dareeran in walbon ku jarna haaran in been in dulmi in maasiyeen بسم الله الرحمن الرحيم كركم ماي بكساب سنيا دغمد بردال اخيارتي اندير غورت يي اولما ودينشي دلنغردي اوديالشي شركم ماي بكساب سنيا ظلمغي شلاي ودانكن لكسوبي ملاغ ابراهيم درماين ملاغ افلير لانكي لا راي ظلمغي لكسوبي ملاك لك قبصدي لك كور قبصدي ملاك نن روغن ظلمغاس دراديه انت كوبلاوت مركز قدام بددوب او مغالدان كترسناينا او مسافر مغالدي لحاوي لشيناي حتن مداس كوباد اتهام اي ول انت لك غيليو هاي سيمينار ساس دراديه اخيرتي فاضل لفديا انت كوسن ما انت كدواي هي اوديالك سمودونودا الدوانه saraakil digmada birdaal khaasatan walaantan iska sheeni umutan reer birdaal ee wal goro shaqo yaal shaqo maawdiin shu dhagan sho fool shala inta ka dheedi gal ku soo bi beel khaase la ka soo bi samadon beel la hayte raadun ruugi malaa ka hay malaa ga beel uun kamaada la raaw lan kala raaw malaa af dheer uun kamaada wal maawdiin alata wal goro alata waasiyala latte samadooni latte digmada baydho gar ahaan gobolka may roogi lan mala gariir la raw afarta beelad may liin lan ala kasta samadoona li digmada may roogi uu kamaada lan kala raw mala fudheera kaase ku weyn ilaahay in ku gay umuntu digmada roogdana ku ay tarhaadana ku waayti inni wal maasiye ho musumaasiga hal dulmi ho inni umuntu la iska faro iska dhibaatay lan ku dan li shalay mil milu mushtaal la galay oo media la dhigay ma intan hadal si aan ku daba seenana waan sheeganay umuddu islaamku meel ka si roogda qaar ahaan bari urso odayaal shee wal goro shee saraakiilye hal dhabanada ilaa heer federaal ilaa xaar maamul goboleed ilaa heer digmo in sheeganay in walaan ta ku dheen wax kama jiraan in bulmi in bang in la iska dhibaato in lambaahini bari urso khaasatan si durs khaasatan oo kamaad in la iska dhibaato in lambaahini yaan ta ku daayna ana may ku koy goolka baydho hooy samadoona beelo on kamaada beel kumada samadoona khaasatan beel reer birdooyil samadoon shee waxa malaag guud malaag reer iyo markaatu ku af ku shoo anaka ka hadal uu kamaada walaan takayaan baariyana in walbon ku jarna anagu aha samadoon maxamed qar maxamed taha ma intu ku daana in sheegana umuto meel kasto roob da khaasatan bari urse waska wiini beela bari urse hal dhabaane heer federaal ilaa heer maamul goboleed ilaa heer degmo ul maawdiin shoo odyaal iyo wargalad iyo 9 kilo sheegana walaad tuku dareeran in walbon ku jarin haaran in been in dulmi in maasiyeen dadka iska tilmaamay masuuliyiin iska tilmaamay meelu feeri bari ursiga le khaasatan sidoorsa lan ka sheegaday wakiilka sidoorsa sheegaday lan la gordo lan liisaanay lan una gordaan lan goob hasal dhaagnay lan saaxiibannu lan kala raaw malaa isaga sanu jirbi isaga walaay hoblakee galadi kuna way staafurna ku dhay hoba ma aan weelin ilaahay maalinta gaam ku afiyo walka warsade hoba leer dib kastan tu ko aan masuuliyad adiga aadaas maalinta gaam hoba ilaahay yar bari ursan yaraan sheegana wal gorta sol yaraan sheegana assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh bismillaahir rahmaanir rahiim anta may ku salaamay saraakiil ee labane iyo dhalinyarada iyo salaame salaanka dib warkii shalay ilaahay ila raay ka nagadaan ee may dadan sheegane degmadu dadal le dad deegaanka bari urso meelin deegaan sarmaayisa kumile sarmaan la kiseed martelay intoob ku tabkay migil mail aray migil han gooxdo makasan hoola hoola laakin walan gooxde anta gooxsi la sheeni anta mail aray migil roog walan talka weelay dulmo dulmo ni afarsin baa ka dareerni hatar haala makanagada udaykay aras ma in sheegay arazan ku reer banaani yow anin reer banaani ah lambalanga ku dhaladi sikir reedo bulan ra unka maado anin oo beedin ra oo yiro
لكن في البنان أنا شو ولا تلا أنا بوب عبد الشيخ سي ولا لا هذا فادي مو ذي سي وسين ما يقول لا هذا فادي عبد الرس سي حتى أنا شو ولا تلا إلا بان كان أبشا كورجيل بيو ملا كان أبشا كورجيل بيو مركب ميل راي دتكو ولا لا ده أنا أشلي لينجفي خالي جلين أو كبيان لانو ولا شيء خالي جلين أو بجيب أو سجيه ولا كان غير كم هذا بريور سيد ما يلنا ثال هذا ورس ورس ينقفي شلي ولا كان ينقفي أنت ما قرأت أول جاتني ينقفتي خيال جلين تنور تما يلنا يا سينبيان مارك الله كاس كرسي ولاي كرسي جاي ما يلنا كم يرسو داي هذه دولة من ما يلنا هاي ميلي يال هو ببال فراس ونحن نكوي ونحن بس دالناي تكون بلان كي كمراي مارك ما يلنا هاي dadki deegaanka malaaginka ee hoobo dib gobolkun ka dhii isaac jirbeelin haysta isaac jirbe afdeer bay la raay geel doorday dadu dhigeysan hadii bay la raay la kishalay kooy anti gobka ay inta afdeer gobka ay adin jibaabastaas walaal aan tukan lo leeta kazay marka hoobo la may la raay adeyadu jibaabu ayte taas bay la raay tolka king gobsada ونمي كوغنا انتا مالاجي ورساتا غوب كوني ميلا رافلر كوبلاو اوغنا هوب ميلا راي دارشا لانك لكن شانا فريتوت كليكيزن على لكن طال وبلاي توفيق بسم الله الرحمن الرحيم سلام انتي ومودين للنجرد وضيالكو هجرتك اللي بانت مالاجد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته maysiin sheegay horta ku bilaaway inuu lanku malaagan shalay malaag uu ka maado in gafi yar ali gelin ku diibay horta maadada koowaad raalahaad boorto kuni afarta raalahaad afumaadi may leeyay lan sheekiyane taasay lanku abu si jengley walaal shee miir leh walaalkay hoob shalay si gafi malaagay taasay ku raalahaad asin laha tan lamaad geed wala buggu wali guba gudashay yaalan leysan bari orsi eta sadaha tan yaal qabil dumay baabay u ma qabil loolame lambe ki dawladda dhaayay oo ki koofir galbeeday ki golu deegan ee ki bibedel laga hoob usuun uubto wa muarada lay suubi nabiil ka sey su dhomb u sii hay tirtiran tole tangeeda ay jirtu misiin ku fayle walaalada aanu tin gariisa aniin tangeeda ay isku duga isku lahadana iyo onan bunk ambaareyana maysiin sheegay qabiilkan degmadu siyaad qabiilay isla degan yahay libaan kale dib ke qabiil ku leen ku qoyaay ma qabiiladi kale mu ku qoyaay qabiilkan hoggaan sheey waan hoggaankaasi oo sudu weelahay ku bedelaan walaal yar oo ka darada fadhiintaas bismillaahir rahmaanir rahiim salaam min tamam kalanyarada odiyal inde baanna gargal ka xeddir dale koy salaam min salaam baad ye maintan koy nay holna deeg hirab tumle ko bilit ku shiray ke diyan ni shi holno gayne me kulayb atay walwal buus ku nagaa in wal la hadii leey ka qiyaasaa in ma wal oo lin doonyo la soo bin wax man gam maamul ku fartini dhisnaa farti sin malaga fdheeri oo ka maad walan haay sasa ka ogaayno ee xaq ee intii kalmka goosa ballan lahay maamulki ballan fdhee ee malaag la qabsaday xaq ballan shoobay walaal yaab inuu ninka raal lahay ne sheegahay inuu walan ku ogaa inay sheegahay ranki suubeen man ka toosna leen meelana malaagida bari ursan maamul ku gobol ka bay dawladda koofur galbe fidal wal ma ka toosna maamul ku ku xor xalliisa falaaseen xal ya leen hadis maamul bisul ninka koy inuu walan oo hal aan dhawno madama dad walaalayo masuuliyiin aan wadan bay u dhalana مايلنا هين حل هين كو يا لين وركن مبادئ مغلبه ودنباي السلام عليكم ورحمه الله